kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aalaba aad naga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Dhusamareeb iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi kulan natiijo la'aan ku soo dhamaaday oo dhaxmaray golaha wada tashiga qaranka iyo midowga musharaxiinta mucaaradka hadaba maxaa ka jira in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay diideen codsiga mucaaradka ee ahaa in lagu laabto doorashooyinka kuraasta cabashada laga soo gudbiyay qodobo culus oo mucaaradka ay hor dhigeen golaha wada tashiga qaranka ayaanu idin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo soo faragelisay shirka wada tashiga qaranka iyadoo farmaajana lagu xayiray villa Soomaaliya oo kulanka uusan ka qayb gelin qodobadaas iyo qaar kale oo faafasan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channel-kan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaba halkan soo gelino aynu ku horeynay daawadayaal waxa maalintii labaad galay shirka golaha wada tashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho uuna shir gudoominayo ra'iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble shirkaasi oo shalayto ka furmay magaalada Muqdisho ay ka qayb galayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa diirada lagu saaraya dardargelinta doorashooyinka hufnaanta sixitaanka waxyaabihii ka khaldamay doorashada amniga doorashada iyo jaangooynta xilliga la soo gabagabeeyay doorashada golaha shacabka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan xubnaha kale ee golaha wada tashiga qaranka ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka waxana ay kala hadleen dardargelinta doorashooyinka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashada iyadoo turxaan bixinta iyo toosinta wixii ka soo laabtay lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay khusayso sida midowga musharaxiinta bulshada rayidka haweenka iyo danayaasha kale iyadoo beesha caalamka looga mahadceliyey taageeradooda dowlad dhiska Soomaaliyeed wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyay sida ay u garab taagan yihiin hoggaaminta ra'iisul wasaaraha ee howlaha doorashooyinka iyagoo tilmaamay in aan cidna laga aqbali doonin inay caqabad ku noqoto geeddi-socodka doorashada sidoo kale golaha wada tashiga qaranka ayaa kulan la qaatay wakiil ka socda midowga musharaxiinta iyo haweenka oo ay kala hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka iyagoona ka dhageystay talooyinkooda ku aadan hufnaanta doorashada Maxamed Ibrahim Macalimu oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in kulanka golaha wada tashiga qaranka looga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sixitaanka caqabadaha doorashooyinka dhinaca kale golaha midowga musharaxiinta oo ka qayb galay shirkaasi ayaa goor dhaweey dhankooda soo saaray qodobo soo jeedin ah oo maanta ay la wadaageen golaha wada tashiga qaranka kadib markii ay ka qayb galeen shirka madasha golaha ayaa sii adkeeyay in la saxo habraaca doorashada si ay natiijadeeda u noqoto mid la aqbalo dalkana deganaan iyo xasilooni u horseedo iyadoo oo ay gudbiyeen in guddiyada doorashada loo madax banaaneeyo howlaha doorashada waxay dalbadeen in dib loogu laabto dhammaan doorashada kuraasta lagu muransan yahay oo uu ka mid yahay kursiga Yaasiin Faray ay sheegeen in loo boobay lana buriyo go'aannadii ay gaareen guddiga xallinta khilaafaadka ee dib u habaynta lagu sameeyay waxa uu soo joodiyay golaha midowga musharaxiinta in odayaasha dhaqanka ee soo xulayo ergooyinka ay noqdaan kuwa ka tirsanaa 135 oday dhaqan isla markaasina la faafiyo liiska magacyadooda inta aysan doorashada bilaabanin waa in odayga mas'uulka ka ah jufada kursiga leh ee ka tirsanaa 135 oday ama kuwii soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedyada hadba kii la isla qaato oo la tashanayo odayaasha iyo waxgaradka jufada hoose ee kursiga leh uu soo gudbiyo xubnaha kale ee 4 ah ee ka mid noqonayaan guddiga soo xulista ayaa lagu yiri qodobka labaad ee soo jeedinta midowga musharaxiinta sidoo kale waxay soo joodiyeen midowga musharaxiinta in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonada iyo waliba caaqilada jufada kursiga ku asteysan loo madax banaaneeyo xulista ergooyinka ayna noqoto kaalinta dowlad goboleedyada fududeynta iyo amniga doorashooyinka
waxay intaasi ku sii dareen in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal ay xaqiijiyeen ergada wax dooranayso inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Mucaaradka ayaa yiri waa in ergada la diiwaan geliyo lana faafiyo liiska magacyadooda ugu yaraan muddo 3 bisho fursadna loo siiyo in ay kula kulmaan musharaxiinta ku tartamayso. Sidoo kalena waa in ergada aan laga hor istaagin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamayso. Ugu dambeyntii waxay si adag u sheegeen in aan shakhsina lagu hor istaagin kursiga beeshiisa inuu ku tartamo, islamarkaasina meesha laga saaro milxiiska siyaasadeed ayna fursad siman u helaan musharaxiinta kulanka iyo weliba ka dhex ololeynta ergada kursiga. Dhinaca kale, wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa warka soo saaray kulankii maanta ay wakiilada beesha caalamka la yeesheen golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo lagu gorfeeyey sixidda iyo dardargelinta doorashooyinka. James Swan ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu ku faraxsan yahay ka mid noqoshada saaxiibada beesha caalamka ee la kulmay madaxda Soomaalida si ay taladooda ugu biiriyaan shirka golaha wadatashiga qaranka. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ka furmay ayaa James Swan waxa uu sheegay inuu ku faraxsanaa inuu ku biiriyo talooyinkiisa ku aadan doorashooyinka oo ay dhageystaan golaha wadatashiga qaranka, waxaana uu ku dhiirigeliyay golaha inay dardargeliyaan hannaanka doorashada Soomaaliya oo ay wanaajiyaan kalsoonida ay ku qabi karto dhammaan ummadda Soomaaliyeed doorashada. Hadalka James Swan ayaa ku soo aadaya iyadoo shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, walow dhanka farmaajo weli uusan si rasmi uga hadlin shirkaasi, balse taladiisa ay ahayd in aan wax laga bedelin heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka. Haddii aanu ku soo gabagabeyno daawadayaal, wararkeenna waxaa faahfaahina laga helayaa dagaal maanta ka dhacay magaalada Dhusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo wararka ay tilmaamayaan in dagaalkii maanta ka qarxay magaalada Dhusamareeb uu dhexmaray ciidamo ka tirsan kuwa gorgor iyo ciidanka booliiska ee ilaaliyo xarunta degmada iyo baraha kontrool ee ku dhow. Ciidamada gorgor ayaa sida wararka ay sheegayaan waxay ka hor imaadeen howlgal ciidamada booliiska ay wadeen, kaasi oo ku saabsanaa la dagaalanka maandooriyaha, sidaasina uu ku bilowday isku dhaca labadaasi ciidan. Dagaalka ayaa waxa uu ka qarxay bartamaha Dhusamareeb, waxaana la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, hase yeeshee wararka aanu helayno waxay sheegayaan in dhaawaca qaar ka mid ah askarta la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee ku yaala Dhusamareeb. Dagaalka ayaa saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Dhusamareeb, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwanna walaacay ka muujiyeen in hortooda lagu dagaalamo. Dagaalkii maantana waxay ku tilmaameen dagaal marnaba aysan raalli ka noqonaynin. Laamaha amniga magaalada Dhusamareeb ayaana weli wax wara ka soo saarin dagaalkaasi, waxaana ciidamada gorgor lagu eedeeyey in maalmihii lasoo dhaafay rasaas kor ay u ridayeen, taas oo bulshada khalqal gelisay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.